قال كثير الشعب كثير قبيله ايا جوابه كبخيه هذا كسو ييري سلطان اسماعيل سلطان عبد او كغه هادلي غولها غورتيده غودهيده مارنتي شلاي اهيد هذا كان او كهادلي سلطان عبد سلطان اسماعيل ايا اهاميدو كودريه حكومه ديرته هدا اي او هوغانكو وهايو مدحوينها مدن موسى بيحي عبدي دد كان او كهادليا فكركوده ايا وخا هادلودي كميد اها اي عبد الله عمر جبريل احنا ددك وعقونيهن كا مغالده قبيله اما غوبلك قبيله وحان هلكن جواب ادق او ديريا een hadalka soo yeeray Sultan Ismaaciil madaxweynaha ummada Soomaaliland ka dhaxeeyay soo saaray magaca Musab iyo maamuska kula waxa loo baahan yahay maanta anagu xaal baan ka bixinana madaxweyni xaal qaado waxaan tala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kula talinaya in uu Saad Cali Shirre uu ka soo reebo dhamaan waxa xukuumadda habar awl ku jira oo uu nimanka garxajis iyo nimanka habar jecelo iyo nimanka dhul bahantay ee bariga uu kula xaalo oo arinta ku dambayso suudanka ku tidishiyo arinta uu ninka sulbaanka ku tilmaamay arin dalku halis marayo waa aan dalku dad wataas oo inuu ka sheekeyo inuu wax qabad ka dawladda shirkadii wax weyn saligi imaraadka inuu furmaya bisha juun kii kala bisha kale labaad furmaya dekedii dalka defowdada taa lamaxay tahay waa caalamku dhameynu kuliya iyo maxay isku waajibayo waday arkay dhibaatooyin ka taagan caalamka maxaan raxin allahum salli ala muhammad halkan waxa kaga hadlaya maanta madaxweynaha Muuse Biixi oo dowladdiisu maanta dowladdii ugu fiicnayd abid dowladda soo marta waxa weeye dowladdii ugu fiicnayd maanta salaadinta waxa leeyahay dowladda inay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan unba walaasi hadii hantidii dowladda uu meel inoo dhigay madaxweynuhu hantidii lumi jirtay ayay imika gacanta ku dhigtay berigu soo saaraya wuxuunba loogu qaban doonaa madaxweynaha hadalkii Sultan Ismaaciil xaal ayaan ka siinanaa madaxweynuhu imika ayuunbuu hawlihii uu qabanayay uu qabtay sundaabadii lacagta iska gulo jirana imikuunbuu ka xidhay waxqabad baa imika looga baahan yahay lacagta uu ururiyey mashaariic waaweyn sidoo kale waxa Sultan Ismaaciil Sultan Cabdi u jawaabay caaqil cali atan oo ka tirsan cuqaasha reer gabiley isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa magacaygu caaqil cali cismaan xuseen wiil xaaladda dalka maanta taagan haddaan ka warramo madaxweynuhu wax yar oo kooban ayuu hayay intaa kooban hawlaha haddana hirgelay way wanaagsan yihiin boqolkiiba boqol way fiican yihiin sanadkaasi haddii mucaaridnimadu aanay ku xoogaysan oo xanaftii ka dhalatay doorashooyinkii ilaa maanta aanay dabada haysanin madaxweynuhu meel fiican ayuu dhigi lahaa hawlaha golaha guurjida ninka ka hadlay madaxweynuhu shool way go'day shool awalba waa degdegde hawluhu ka jireen saraag bari awalba hawlu way ka jireen maaha wax maanta bilaabo madaxweynuhu bilaabay waxaan leeyahay canaanta noocaasihi kuma fiicna maanta wan yeerna waxba laguma qaban karo waa madaxweyne waaye araga annagu waanu taageersanahay waxaananu leenahay madaxweyne hawluhu kaama xumee wad oo sida labada dhinac iyo labada darifba hawlaha ka hirgeli oo hagaaji adiga u madaxweyne waxaana sheegayaa labada mucaarid ee israacay dalka waa la joosiyaa ee cayid ma fiicna haddaad waxaysaan la taliyo oo joosiya sidaasaanu leenahay kuwa muxuumaha axsaabtana وعبد السلام محمد بدي بلشة تي في قبيلة